Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan wa banaam bihi go banaam bihi bulshada banaadir beelada dhex joogta lagu barbaraye war abdullah waxa la doon halka gaarin fanaanka la fooro la yiraa waxaan ka maqli jiray niman yahow dad la ma beero mana baxo sidii geedo moqtihim barbarteenu baaciyo xaraash ma warni aan heesti ma bakayra laakiin oo idintun ad ooyti la foola diddeega koore bada fadi war doona in madayo ma waxa leedahay la foola mar dambaa ma haysan hadii uu ku maqli laha war walowayni hada ma waxaan leedahay barnaamijka khamiista ka dhacay muqdisho la foola ka heesi doona war barnaamijkii Soomaaliland ee Muuse bixin looga soo horjeeday niyad dib u bilaawday horta kiilaas caanood ma joogsaday binaambaki bayda u jinaayda tii lixo goobadi madiha badadkan dhalku ku bii koobtay aragday dhilashka aragday ku dhidi waranu banaambaxba hadaan maqlo waxaan soo xusuustaa yuhuud ma tiina albaabka naga fura war kala maanay war ma haysiina banaambaxa ka dhacaya muqdisho shacabka gobolka banaadir uu kala hari maayaan la yiri hatta kuwi kala ahay wulijaba soomaali hadhow ay jirtay ismaayil murgeele war dad farana tiina banaambaxa waxa looga soo horjeeda qawaarishdi dadka muqdisho muddo dheer gumaadeysay guriyaha ay ku jiraan in loogu galay jeegada la soo qabtaana la go'aansadaya la yiri marka hadii goboladii la isku galay muqdisho guriyaha loogu galo saw gurigood ma been waraawil bi guri ma lahayn gurigood habay war xaaladu waxay maraysaa baa la yiri gafuur duubata ayay indhaha god ku xirataaba gardarro godkaagi waa taa lagu soo galay xageed ku gaban doonta dungalinba waacayn war haday dhinteen kooxii ama dhamaadaanba ha ka siyaada maamadii dhashaa joogta iyo dhorrihii qabay awgeedo gafuur rume god ma sheeg gali waa lagu baaqutiid gasho yadeega jari warmadayo anaga waxan maqli jiray gabayga yeerayo waxan baxayo iyo gurbaankan awgeed shambo waa lagu guuri haye lagu guuri ha warshaab xaaladu waxay ka maraysaa baa la yiri suma ihi gadeedi gorayo igabal ku dhac war kala maanay war ma haysiine madaxweyne xasan sheekh wuxuu ka qayb galay shir garsoorka looga hadlayo waxaana yiri Soomaaliya waa federaal indhihi karta gooniyaan u baxnay iyo gooniyaan u goosanayna ma jirto laga reeyeli maayo maamul goboleedyadana waxa laga rabaa indhi wax tabanaysa ayadoon qaylin inay sheegato war Soomaali heshiis dunidana heshiis laamiyo ku celiye war madaxweynuhu waxa karo inta ku daray wixii masiirka umada Soomaaliyeed taabanaya dawladda federaalka ayaa mas'uul ka ah waan cadeysanahay waxaan doonaan falayaana ma dhici karto hadda madaxweynaha dani ma laga diiday gooni goosadkii madaxweynaha dani waa muwaadin xaq u leh xilka uu rabo in la siiyo wardaniinu muwaadin yahay muran kama taagna waana madaxweynaha waa maxay xilka ka sareeyuu raadinayo wargooyin war ma haysan ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Aar wuxuu yiri dani hadii isku qana uu ogolaa erey war bal anaga wax aragnay aga wariyana loo caga jugleen buu yiri dastuurka dalkana sanadkan soo socda waa la dhameystirayaa buu yiri kollabana cid lugta nagu dhagtay cid qoorta nagu dhagtay u joogsan maynu yiri ra'iisul wasaaruhu waxa kale uu yiri akoonada shabaab bangiyada dalka ku lahaayeen waa soo xirnay hayee lacagta ku jirtay ayaa loo qaybiyay he maxaa loo qaybinaya macuusley baa xaq u leh war lacagta dadkii laga qaaday ayaa joogay hana loo qaybiyo war waan lusan tahay cidii shabaab lacag ka qaaday waa dambiile ma iska qiranaysa war waxa la yiri kan lacagta dhiibay kan qaraha soo rari waxa dambi badan kan lacagta dhiibay marka ninkan ayaa la qarinay hal qabto war langamayn haystan war disaaliin iyo inay faatahmay ku gaadnay war jubay ha madayo hadda sidaa ku fakanayso waa la arki doonaa arriyadaha samayay abdullahi waxa uu yiri nimadhoru haratiso iku qaba miyahera nimadhoru haratiso iku qaba miyahera war walowayna aan idin warame wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin wuxuu yiri is afgarad bay ka gaareen odayaasha iyo xukuumadu xisadii laascaanood malmahan ka taagnayd war Soomaaliland way ka baxaysaa laascaanood miya la isku afgartay waradeer aan ugu bitin laa kuma sheegine laascaanood Soomaaliland bay ka tirsan tahay
wargabaasa xaaladda laascaanood xukuumadda Soomaaliland iyo odayaasha dhaqanku ma isku dhinac ay u wadaan mise waa kala wadaan warkalmaane war ma haysane gudoomiyaha gobolka Banaadir Madala wuxuu yiri shaqadii gobolka Banaadir Cabdulla Shidey ayaa la wareegay iyagaana sameeyay dokumentiyadii sabra logooyinkii iyo wixii shuruuc ahaa war ma qandaraas lagu siiyay war wuxuu yiri waa dambiilayaal abaabulan oo voucher ku shaqeysta qaar koodna waa qabanno waa xiran yihiin qaarna waa daba joogna war gudoomiyuhu hadduu Cabdulla Shidey wax ka qabto waa arrin fiican xafiisyada gobolka Banaadir iyo arrimaha dhulka waxa ka jira hoos ma weegay war gudoomiyaha Madala waxa kale uu yiri gacan daahira wax nadiifisa madaxda gobolka Banaadir musuqa ka fogaadaan abawtan oo kale wargooyin musuq gobolka ka jira miya Cabdulla Shidey lagu eedi kara war waliba leeray maroodada kartus fuulu ma araga kankalta kartus fuulu araga war madaw maamulka gobolka baay maahan wax laga hadlayo wariyas gudoomiyaha waasay walmooshidi waa bari inta ka taala war war ma haysan jirra Cabdi Qayb wuxuu yiri xardheer aadi mayna miyuu yiri wargooyin ma wasilba iska joogayaan war shaxda shabaab lagu dabar goynayo aniga hayaa dawladdu hayaa xil saarta miyuu yiri wararta hadii xardheer la rabo in la qabto madaxweynaha galmudu qorqor ma lagala tashaday war waa waalantii la sanad Cabdi Qayb dastuurku ka hadlay wuxuu yiri beesha lixaada caasimada xalana fadhiisa inta lagala tashanayo dastuurku ma dhameystirmayo war xuquuqdi beesha lixaad dastuurka kuma cadeeyaa lagu daro miyay leeyihiin wargooyin beel dalka wax ka degan in laga tago qalad bay ahayd markii horeba war bishaaro ra'iisul wasaare xamse ma kula qabataas war war ma haysan gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Puntland dani lama qabna miyuu yiri faragelinta dad naga deeyay weysiin aan yeereena war warka naga qasnay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Puntland wuxuu yiri lixdan kuraas diiwaan gelisay waana si socodaysa diiwaan gelinta cidna loo fadhin maayo wargooyin aanu diiwaan gelinta Puntland waxaan kula yaabay meel kasto wax lagu qorayo waxa tagan gaadhi dhishii ka saaran yahay war doorasho wadankan ka dhigitan gaalka ayaan faylahaytay iyana meel kasto dhun shirki yaali war madaxa war ma haysta shirkayaashii xilligi doorashada gaalkacyo waxaa loo bixiyay gudiga xalinta khilaafaadka horta diiwaan gelinta iyo doorashadii Soomaaliland Puntland markay ka koobiyeysmay iska daayeen war Soomaaliland war kama haysta madaxweyne Muuse Bihi wakii yiri mar haday Puntland goosato gooni u istaagtay soddon sano waxaan goobayay gaari kari waayay hadii ay u guureen iyagu guri abaareedka anay ii gudboon tahay minnimo inaan goleeya waanan goonay ba guri jirtay anaga boos hoota godlateena war bishaaro goor bay diiwaan gelin doorasho ka dhacaysa Jubaland baqayo codkaygu waa barahaar u jine baadi weeyaan ta sawdee ma loo hoobirmado baladkeenni buu aale ma naga basba war labadii askari ee dadka masaakiinta ku kala dilay balcad iyo xamar weyne ee waliba 5000 wax la mid ah u dilay gacmaha iyagoo isaga xiran oo ka tiinadaysan baan arkay war waxa ka sii darnayd qoriyay wax ku dileen la soo hordhigay war haan iyo mal diloon dihi laban han damiinana bartaliyaha booliska gobolka Banaadir waxa uu yiri dambiile walba la soo qabto ragaraad laha daba jooga ila garaadaha laga rifana xal la heli maayo bartaliyaha sheegin taliyaha sheegay waxa soo kale lama sheegay ha sheegin muxuu oran waayay waraan waxaan indhahayga ku arkay rag shabaab oo shacabka degmada Kaaraan ay soo qabteen oo maxkamada ciidamada la hor keenay oo ay waliba shacabki ku marxaati furayaan marka waxa ay cadaatay reer Muqdisho inuu kacdoonku dhab ka yahay markaana keenaan banaan baxay adni waa banaan bixi banaan bixi bulshada Banaadir beelada dhex joogta lagu barbaaraye